aan tii ahayd waxaan la soconaa in aad wadankii aad muddo badan ka maqnaa aad tagto bariga u dambeysay waxaanu aaladda shabakada internetka arkay adigoo jaamacadda Hargeysa dadweynaha ardayda talasiinaya ka qoslinaya bal dhalinyaradan qurb ku nool wadankii hadan ku qurbaha dib ugu soo noqdo bal taladan ardaynimada iyo waxbarashada aad siinayso haday noqon lahayd waxbarashadu inay sii wataan maadaama dhalinyaro far badan aad arkayso inay soo tahriibayaan bal taa waxaad ka tiri oo halkan uga faa'iideysanayso shacab weynaha aaladda internetka ka dhageysanaya ka daawanaya ma kariyo waxa weeyaan horta in badan baan ka hadlay arinka ardayda iyo talinta iyo in badan baan ka hadlay ardaydana waxa leeyahay runtii qofkii bini'aadamkii intuu yar yahay waa inta ugu raatay chance uu haysto wax baran karaa naftiisa gelinaya marka qofku isagoo intuu yar yahay dhowr sanadood un buu alleyla naftiisa kharash garaynayaa oo sidii xubaran lahaa maartay marka barashadii aanay u arkin wax dee culays ah oo la isku khasbayo oo marka wixii markii wixii laakiin waxbarasho marka fal laga dhigto qofku uu doonayo wuxuu jecel yahay uu noqoto oo marka qofku duu jecel yahay inuu barto ma ahan wax lagu khasbo waxa aanu ah aan doonayn in ammaan kari karin in barxis keliya marka ardayda waxaan kula talin lahaa un qof walba binaadam qofku uu jecel yahay wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof walba waxaa jeceshay un wadadeeda raaco maaha in qof kale kula jeclaado inaad dhakhtar noqoto haddaan adigu dhakhtar jeclayn haddaa adigu jeclaa waxba dhakhtar ha noqona wixii kalead jeceshahay kaleeto noqo marka wixii aad jeceshahay marka aad istiraxdid baro madhib wax dhiba ma yeelanayso oo marka waxbarashada gebideeda aad iska jeclaa jeclaasanaanayso marka sababta wixii waayada ku noqonaysa waxaad jeceshahay ku noqonaysa oo aan dhib ahayn qoleynkan dee soo tahriibeen in badan baan ka hadlay waxa weeye dee tahriibta waa mid subxaanale mid wax loo baahan yahay maaha qofna inuu xalis geliyo naftiisa waxaanu hubin uu kala kulmi doono qurbaha maaha qurbahana waynu ognaa nolosha siday tahay waynu ognahay marka hadduu qofku suurto gasho inuu soo dhaafana waa khayr i kana waxyaala badan wadankiisa ka samaysan karay isagoo jooga ayaa jira oo halkaa ka gaari karaayo dad badan baan garanayaa wadanka jooga oo ka nolol fiican qaar badan oo qurbaha waa ku garanaayo marka taasaan iyadana ku odhan lahaa arrintaas waxaan la soconaa adigoo aaladaha shabakada internetka dadku aad ay su-aalo ku weydiinayaan oo su-aalaha dhaqanka ku saabsan aad si fiican ugu jawaabaysid bal dhaqanka soomaalida bal hiddo iyo dhaqan waxay ku kala duwan yihiin qurbaha dadweynaha qurbaha ku nool aan garanaynin hiddo iyo iyagoon garanayn dhaqan bal u kala noo yaro fasir jamaalo abwaan horta waxa weeyaan dorta soomaalidu dhaqan bay lahayd dhaqanku waxa weeyaan waa wax ummadi ay ilaa weligeed iyo weligeed ay kasoo anbaqaado ama ay soo wadatay soomaalidu dhaqan toosan bay lahayd dhaqanka waxaa lahayd imika dhaqamadii waxyaalaha qaarkood waa laga shishoon jiray oo runtii de soomaalida waa tiraa war waxaas dhaqan noomu ahayn marka dee inkastoo ay dee adduunku isbedelay oo haddana qurbo la tegay haddana dhaqanku ma guuro bal imika u fiirso qolooyinkii hindida soomaali si kastay meel kasta u tagaan dhaqankoodii ma lumiya madaxoodii war ruxayaa weli madaxoodun bay ruxayaan oo hindi yaro maraykan ilaa intaas ku dhashay oo madax ruxayo oo halkaa bartii laga mariyay wejigo oo dee markuu guursanayo xilligii loo doonayay gabadhii xataa anaa garanay gabadh hindiyado oo jaamacadda Harvard nala dhigan jirtay ama maanta dambe nagu tiri waa laysoo doonay oo dhan aan la sheekaysanayo mashuur ninkan loosoo reerkoodii ninka reerkoodii ayaa soo doonay ninkan soomaali aragba markaasaan oo ninka meel aragta sitay weligee uma aragba ninkana laakiin reerkooda la garanayaa oo reerkooda ay soo doono markaasaan ogaaday in day qolaynkan ay dhaqankoodi ku adag yihiin oo dee waa dad dhaqan laha iyadoo intaa Mareykanka joogtay iyadoo intaa Mareykanka baaba ku dhalatay tan hindiyada ka hadlaya marka waxa weeye qofka bini'aadamkii dadka inay dhaqankooda tuuraan maahan si kasta xataa dee qurbo kasta loo tago oo afkan in la ilaawo maaha oo laftigeeda afka laga faaro soomaaliga oo kaleeto aad baan jecelahay waan akhristaa maxay ahayd mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad isag yaalaan jariidad ka hadlaysa
شقالها يوحى لها سامة يدي طلقيقة يبوك كبايا يسدين عيالو قلبهم من أخرين ما خاصين سيحرا هذه مرقا عويا مرقا عويا مرقا عويا كي ينفش قيسنا يو دحرقو مرقا عويا كوح يو كي كان الله ومثل هواية دي دمتنا كي يوحى يسين الله صغر يا الصومالي مرقا عويا مرقا عويا مرقا عويا الصومالي يهديهم برميسا abuunka Soomaaliyeed ama qoraa ama qoraaga Soomaaliyeed ay soo oranayaan markaan bal buug soo qor ama suugaan curi bal xagu marka qoraagaas wax ka bilaaba uu doonayo inuu wax jecel yahay inuu qoro waxa la tarasiin lahayd kala ma hayuuliga waxaan tala ku siin lahayd horta binaadanka inuu ognahay markii ilmiga cilmiga wax baranayno waa ta aynu barano waxa laalay wixii hore ee la soo sheegay oo dhabta ah Soomaa sax inuu wax baranayay iyadoo فاين فبراين سايو في شيء حلو عبورة فبراين سايو ما خ وح الله عليه ما خ دون سين هذا فبراين تقول ليه هكوب بودي نهض وح الله عليه وشي هوري لسوي سمية أورن بعو واضح ما خ دون سين هذا شو كان في عطى دون سين شو كان في وش تدون سين ورشيد وح الله عليه هوري شو كان لسمية أورن وين تخليت أو تخليت أو نصر كودي براتي هذا هي سمية شح دوان هي ساعة شرفش كودي يروح هذا الشيء لسه ما يكون هذا ورا شيء حياة يروح ده أكل بريتي ما كان وش يخوره ما كان سيف يعني فهمتي إيه الصومالي يجي ورا يعني فهمتي إيه الدين ما كنتي نصر كهاجي ما حصل حبور كهش لكن لو جمك بودو حتى ضمنك يكون بودو حبور حويا وحويا ما أعرفه وحويا وعقل يعني في كل ذي الوقت يعني وهذا هو دون أي ناس هذا هو ما أعرفه أمبرن كلاس كأفراد دون أي ناس كلاس كطلاب كبودو كذا marka wax fiican qofku marka doonayo in suugaanta af Soomaaliga inuu si caadi ah u xalo ha akhriyo dadka Soomaaliga iyo gabayada waxa internet ku jira iyo kuwa kale ee dadku waxa la arkay heli kara iyo dhaqan iyo suugaan iyo ku samaysan haddaba let's go da saartu go da yar nuxur badan ku jira gabayada ayaa ku jira taariikh badan nuxur badan ba ku jira af Soomaali badan ba jira hadda fakaha billeeriga af Soomaaliga ha erayada waxa ay si fiican tahay adiga ku soo dhacayada ka baranayo waa sax جمال سؤالك ودني وحوي واحد واحد كشكت كبدة عقدة أو سي قصة له مركا شاكري وجو صو جيل سنة بدنا بوك عقرت منو شاكتا حاجة قصرك ولا هرت مركا شاكون كأصل مركا لقي شيء جيو أصل لقي شيء جيو شاكي عشان تبتدي مش علي إنه أصل ما لبلا قصة لا تقصد عندي فرحة مركا الله جدا الله جدا كل جمال لحجلها كل دونا الصومالي كده بقى انت بدل انت بدل لحجلها الصومالي ده ده جيت كفقد الله جه حلو لحجلها كانه وان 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 سكوت بيا بقى شيء كده شيء كده حاسة في ده تعود شيء لكن شيء كويس بدل ده كشيره أو يجون في عن إنك واحد شرا بوج واحد بوج ينتو كلا قوي أو نور تمريك جارين أو ميلا بدل جارين حتى هولم حتى نور ودي ده سعيان إنه يكون كيني بوجي أو الله سبحانه بوجي حاول رتي أو كلا قوي مرة واحد سبحان قوان سبينا وما في لنا يعني أقول ده إنسان لو شيء سبينا يو ولا إنت سا ولا شو لكن إذا ما دام في شيء هنا وعادي واحد لا علينا سكن بيشان كم طلع عدد لبعض سنة يو أو عن بوجي بوين كده أو عن شيء كوين بدل أو بقول شيء كو سبعة من تشر خلاص صدره إنتي هرايتو إنتي هرانا كارك سفاره واحد لنا سو نقصدره waxaan ka qaybti labaad baan walaalayo aan dhameeyay insha Allah sanadka soo socda horeti soo saaray sanadka dambaan u fidiyo marka maxay ahay fadlan sheeko ay ishee kara ku soo oto kubu gaan ku jiraa kuwan imaga taaytan dambe soo saar taa ci tii waan u baahanahay sooda waay waxaan idin ka sheekeynayaa sheeko waxa jirtay nin ayaa nin isaa fiin rich jiraa waxa marka rayman ayaa hargeysa markaas uu magaxii u fadhiisanayo kaas uu dalbanayo isagoo sahni pasta oo raaya ayaa ee nikalo isma feeri geysa ayaa soo fadhiisanayo meesho kiba wuxuu sii leeyahay dalbanayo markaas la yarkii waa u poonay war wasad ma fiicnaa wasad kale keenay kiba yarkii laba wasadood keenay oo koonay ka door markaas uu koonay oo labada wasadood baa halkaas ka dhigay markuu labadii wasadood halka dhigay ayaa ninkii kale iska miiska uu fadhiyay fiic kiba oo sidoo kale baa sii keenay aya bisin ciifo alaalnaa bismillaah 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 markii dambuu kii sidii geysin saado ugu dhawaa waxa bisin ka wareeyay hilib baaqa oo magaas qoonay haa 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 haa